Barasabka gobolka Hawda ayaa markii ugu horeysay ka hadlay khilaafka dhex taagan golaha deegaanka ee degmada Bali Gubadle, waxaana barasabka ku weheliyay kulankani lagaga hadlay khilaafka guddida nabadgelyada ee gobolkaasi. Ugu horeyn guddida nabadgelyada ayaa iyagu halkaasii ugu baaqay bulshada inay ilaaliyaan nabadgelyada. Muddadii 24 saac ee ugu dambeeyay gobolka waxaa ka jiray qas siyaasadeed kaasoo ay wadaan mas-uuliyiin golaha deegaanka ah oo ku haysta maayarkii degmada in ay xilka ka qaadaan. Waxaanan u malaynayaa in kulley uu dalku ka jiro sharci kala haga golaha deegaanka iyo dowladaha hoose. Annagu ka boolis ahaan kulley waxaanu ku dhaqmaynaa sugidda amniga. Dhaqdhaqaaq ay ka wadaan golaha deegaanka degmada Bali Gubadle, taasoo ay doonayaan inay kaga qaadaan maayarka xilka. Waxaan leeyahay maayarka markii horeba ninkaa xilka saaray, xilka markii aad saarteenna sifo sharciya ayaa ku saarteen. Imakana waxaa loo baahan yahay haddii aaday ka qaadasaan inaa sifo sharciya oo waafaqsan sharcigii aad markii horeba ku saarteen, mid la mid a inaad kaga qaataan baa muhiima. Waxaynu isugu nimidna waxa weeyaan nabadgelyada. Waxaan leeyahay gobolka Hawda dadka joogow, waxaanu idin leenahay sidii aynu ku dhaqannay dhaqankeennu ahaa nabadgelyada ilaaliya. Waxaan anagu meesha u soo fadhiisano waa nabadgelyada inaanu idinkala hadalno. Waxaan idin leenahay walaalayaal, nabadgelyada ilaaliya. Haddii nabadgelyo la waayo, maayarkii hore la jiri maayo, ku dambena jiri maayo, ninana meesha wax ka ahaan maayo, haddii nabadgelyo la aanay dhacdo, ninna kursi ku fadhiisan maayo. Ugu dambeyna barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay. Sidaa ogtihiin, maalmahan waxaa ka jirtay degmada Bali Gubadle xiisad siyaasadeed, xiisadaas siyaasadeed oo ka dhex taagan golaha deegaanka. Waxaad moodaa xiisadii siyaasadeed ee golaha deegaanka ka dhex taagnayd in ay soo durugtay oo ee la keenay nabadgelyo darro, iyadoo labada dhinacba ay adeegsanayaan dhalinyaro. Marka hore waxaan ku baaqayaa ciddii nabadgelyo darro lagu qabto ee xiisadaas siyaasadeed faraha lagula jiro nabadgelyo darro lagu qabto, dee tallaabo sharciya laga qaadaya. Xildhibaanada waxaan leeyahay, soomaalidaa tidhaahda awr xamilkii buu qaadaa xadhiga loocan ma qaado. War marka aa wax dooranaysaan, waxa wax ku dooran kartaan waa sharciga u dejisan degmooyinka iyo gobollada oo kan ah ayaa wax ku dooran kartaa. Marka aa wax ridaysaan ama wax dooranaysaa, waxa ku dooran kartaan dastuurka qaranka oo kan ah. Laakiin haddii inta xafiisyada dowladda aad jajabisaan, aad tidhaahdaan waxbaanu ridnay, waxna waanu dooranay, dee sharcigii baa gacanta ku qaadatee, taasna cid idinka aqbalaysaa ma jirto, cid idinka qaadanaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay, sayidkii baa ku yidhi Ismaaciil Mire isagoo la dardaarmaaya, gabay maandhow ixsaan lagama tago eed haddaad fariyay. War haddaad doonaysaana wax qabataan, ixsaanka ha ka tegin, haddaad doonaysaan wax ridaan. Waxaan ujeedaa taa sharciga mara. Marka sharciga martaan baa wax ridi kartaa.